guddiga hirgelinta doorashooyinka dadban ee heer dowlad goboleed ee koonfur galbeed ee soomaaliya ee siid ayaa soo gudbiyey habraaca iyo jadwalka doorashada 13 kursi ee deegaan doorashadoodu ay tahay magaalada barawe oo xarun u ah dowlad goboleedkaasi kana mid ah xarumihii loo asteeyey ee maamulkaasi koonfur galbeed in lagu qabto doorashooyinka golaha shacabka ee baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka ah ee soomaaliya siid koonfur galbeed ayaa 11 ilaa iyo 12 bishan aynu ku gudi jirno ee Febraayo 2022 go'aamiyey shaacinta jadwalkan iyo sidoo kale guddiga soo xulista ergada dooranaysa 13 kursi ee ugu dambeeya ee lagu qabanayo magaalada Barawe oo xarun u ah dowlad goboleedkaasi kuwaasi oo guud ahaanba laga soo xuli doono odayaasha dhaqanka iyo wakiilada ururada bulshada rayidka 12 ilaa iyo 13 bishan Febraayo 2022 waxaa tababar la siin doonaa ergooyinka beelaha dooranaya kuraasta lagu qaban doono doorashadooda magaalada Barawe oo xarun u ah dowlad goboleedkaasi kadib markii toddobaadkan ay soo saareen liiska 13 kursi guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee siid maamulka koonfur galbeed ee Soomaaliya 14 ilaa iyo 15 bishan Febraayo waxaa la qabanayaa araajida musharaxiinta u tartamaya kuraasta la shaaciyey lana doonayo in lagu doorto magaalada Barawe 17 bishan aynu ku gudi jirno ee Febraayo 16 Febraayo 2022 waxaa la dooran doonaa qayb ka mid ah kuraasaasi golaha shacabka ee baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya halka 17 bishanna la dhameystiri doono xildhibaanada ka harsan kuraasta lagu dooranayo magaalada Barawe oo xarun u ah dowlad goboleedka koonfur galbeed ee Soomaaliya deegaanada dowlad goboleedyada dalka ayaa xilligan gabi ahaantood waxaa ka soconaya doorashooyinka golaha shacabka ee baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka ah ee Soomaaliya koonfur galbeed ayaana ah maamulkii ugu horreeyay ee laba deegaan doorasho sameeya kaasi oo ay wada saxiixeen golaha wadatashiga qaranka oo ay ku midaysan yihiin madaxda maamulada dalka maamulka gobolka Banaadir iyo madaxda ugu sarreysa dalka cumar guxurbeynta city waad ku mahadsan tahay daawashadaada inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio la jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.